عبد القاسم هدو شلي دوري النمو إنه مقدسة كيلو قولوا كريه أبا هكو هكو أساسه وكو قوليستي عبد الله يسون وكو قوليستي إن دوري النمو دي ونستوشنا دي دي المؤسسات كيدي شلي لقوه التاقنا وقارسيو قيو كو قوليستي هول كان مانتا أنجوناهي مدشان إيطوان سنة كهر مانتي سدح دي ديشامبر لبقون إساقالكي وقرحي قرحي أرضها أي وجود بيسه هو كانوا إمامه وأنا دحفدي هم أنتس قرح ودعي ونجو وندحفدي أيضا رحمتي مناسبة كلوات مارت سامين يقوله أي تهاي وحنا إذا كعسنا لها تذكر كأقول أنت المسؤولين ما أرضوا أم مكلها إن رب الفاتح الله أخرين وهو الرئي ورال كان أحمد عبد الوهاب هي مسؤولين تكلم كمدولي إن فاتح الله أخرين الله نحرسته waxay u dhinteen dawladda iska hadda aan ka sheekeynayno u dhinteen dadkaas afar wasiir iyo masuuliyiin kale oo kala duwan ayay ahaayeen marka dawladda isku waxay ku tusaysaa in san ka soo bilaaban meel sahlan aan laga soo bilaabin meel aad u dheer oo aad u fog laga soo bilaabay taan sala socotaan dawladda iska Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay burburkii kadib carta madaxweyne Cabdi Qaasim Salaad Xasan ma hada ka gaarto wuxuu ku guuleystay ayada wadankaani warlooro nin ila ay haystaan meel cag la dhigi karo ay si jirin inuu guri kire ah oo dawladda Soomaaliya calankeedii ka soo intaas lifti kire wax weyn ah in magac dawladda Soomaaliya Muqdisho la keeno calankii Soomaaliya la suro ee dawladnimada Soomaaliya ay dalka dib ugu soo laabato ayaa wax weyn ah tabaan waxa ku xigay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed wada kasta ha u soo maro laakiin wuxuu ku guuleystay hay'adihii dawladda oo madaxtooyadii lahayd oo wasaaradda gaashaandiga lahayd in institutionada dawladda dhex geeyo dhex fariisii ku guuleystay wadada u soo maray ma qaldanayn ma saxsanayn anaga muhiim ma aha laakiin Cabdi Qaasim hadduu shalay dawladnimada inuu Muqdisho keeno guri kireen aba ha ku aasaasee uu ku guuleystay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku guuleystay in dawladnimadii oo institutionadeedii iyo muassasadkeedii shalay laga hortaagnaa uu gaarsiiyo geeyo ku guuleystay waxa bedelay madaxweyne Sheikh Sharif madaxweyne Sheikh Sharif maanta xukunka iimaanaya waa la soconaa 15 May shabaab ay haystay iskuulka 15 May ee dowladda Soomaaliya meeday isku jiraan nimanka argixisada ayaa ku jiray wuxuu ku guuleystay magaalada Muqdisho inuu ka saaro shabaab wuxuu ku guuleystay in dastuurkii ugu horeeyay dalka ay ku meel gaar ah u sameeyo wuxuu ku guuleystay in dalka dibadiisa isku doorin jiray in dalka gudihiisa isku doorto waa wax qabad weyn Soomaa waxaa yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda midda uu Ustaad Jamaal Barrow buuggiisa uu aada xoogga ama focuska uu saaraya waxyaabaan xusuusta waxaa ka mid ah anu dowladda waa ka tirsanaa maalintii aan nimid waxa koo lagu dhaqaaqay waxay ahayd horta boqoldalkaani budget iyo miisaaniyad ha loo sameeyo budgetkii ugu horreeyay ee la sameeyay September, October, November, December afar taabilood ayaa budgetkii ugu horreeyay dalka u yeeshay burburka kadib la sameeyay institutionada dalka ee maaliyadeed haday tahay bangi dhexe ustaadkoodu ka sheekeeyay xisaabiye guud haday tahay in wasaaradda maaliyadda ay tahay markii koobaad oo la hawlgeliyo magac waa u jiray laakiin markii koobaad la hawlgeliyay ee dhinaca amniga suu ka sheekeeyay in institutiona magac waa jiray laakiin in la active gareeyo institutiona shaqeeyo functional laga dhigo runtii markii ugu horeysay laga shaqeeyay macnaheedu ma aha dawladii koray maxay u qaban waayeen dawladii koray meel sal ku dhigaanay bal ayayba sal fadhiya suufijiye sawraad meel sal dhigaan ayay wala ayay markii ugu horeeyay laga shaqeeyay ana waa xusuustaa dawladda wasiirka ugu horeeyay amniga wasiirka noqdaan ahaa maalintan imidan waxaan wacay ustaad axmed macalli fiqi wasiirka nadaa arrimaha dawladda oo markaa taliyaha intelligence-ga ah taliyaha wasiirada ah ayaan wacay waxaan ku yiri wasiirow bal ii waran hay'adda wasiirada say u shaqeysaa say tahay maxay qabataa waxaaba ii sheegay waxa kamid ah budget ka hay'adda wasiirada ee bishii dawladda Soomaaliya ay siiso $36,000 inay tahay ilaahay ku raacay $36,000 ninkii amniga dalka la rabay inuu wax ka qabto muxuu ku qabanaa ii sheeg ma shidaal ku bixinaa muwaqadu ku soo gadanaa ma internet wax uga qabanaa
ما مشاركوا بحنا محكوا قبنا طبعا ليال ملهين أود الدلك أنت عليك أود الدلك حلقاس يدروف تجتاب أنت عليك ما أنت أنا هي أدي من السويد ده ميزانية ده أنت الأجر هي والله تاني 6 مليون دولار بشي سنتك فرق حلو قدري مكتال يدور الإسكال ماشي إسوار مرتين أيضا لفت الكلام مركز الله في ريه أبن بالسجود واحد إنه قبط إيه وحيتها هي سجري لكن وحي كنت سيسا دول الإسكا يهيك إسوار مرتين يهي أدينا أمني إيه أدينا كل دول هيك إسوار مرتين أبكى الدهب بلاس ولوجو سميه هبكي وجو عشر سنة واحد هاد دهب الملكو ذي هلي كرتا لما أنا ذي جد الدهب شيل جروب هذا جو استعمال يا أبليكيشن كدهب بلاس وهذا جد إيراد اللوجو سوكردي كوبيحي كويبس كوكايتسو دهب بلاس هبكي وجو عشر سنة إياتكم معمولا كرتا العقد هذا.